kulanti waxaan wareysantaa wadaal waxa la joogo Shira Cabdi Booro binti Baali Baafow seegeeda Abees Cali Baafow maashigiisa Bartun Balbalaarka walaalkeeda lejanka lejanku dhalay caanka caanku dhalay nin family ah nin lejan ah ay la joogo nin weyn soo dhawow taa aadan dhawayay wa salaamantiin 114 aad iyo aad dadweynaha shacabka oo Soomaaliyana sax aad iyo aadan u salaama aad iyo aad alxamdulillaah meel alameeshay joogan oo ku salaamaa marka alxamdulillaah rabbil caalamiin Shira Cabdi Booro dad badan waxa jira oo i weydiiyo Shira Cabdi Booro marunba in furtun balbalaarka ilse walaaladaasi dhaho arintaas aan rabeynaa wax yar ka weydiiyo ee shacabkuna daawanaya inay wax ka ogaadaan furtun balbalaarka Abees Cali Baafow dadkan oo mar walba xasto soo tirnaayo miskal dadkan ninkan u saarinaa dad ay dhahayn faad qalad waaye waxa waaye inay dhahay waa u saarayeen ha qalad waaye ninkii wax garad ee wax fiirmaya qaanana ee furtun balbalaarka ee ani asoo warsanin aad iskula fiiri sax ilaan dhalasho dhagorta laga ka saamuxsan taa ma aha to dadka ninkaas u saarinay iska dhaaf bidbaaf uu qaba laakiin furtun balbalaarka walaalshiida waaye waxa waaye ee aabeeda iyo habartida isku habar isku aabayeen sax ani iida ee dhashay iidana abtiya dhale ani ma inkiraay waxaan walaashiida ee walaashiida ma aha ma dhahay abtigeega macaana ii dhale walaashiida waay haday iida inkirto iyo hadii kale waa ani abtigeega ii dhale sax alxamdulillaah Abees Cali Baafowna dadka maxaa aaminsan yihiin mataqaanaa ee xasitoob iyo durdurmeedii iyo liwaan shoorle iyo tiimkiis iyo been waay qofka yacni been ay ka sheegayaan waa u saarnaanay dad weynaan ahaa inta miid ee soo istaag ninkan walaalkii soo dhaan waxa aniga horta walaalkii walaashiida ee seel igu saarina adiga nin weyn la tahay ma wali ii saarin karo waxa walaashiida ee ma wali ii saarin karo sax kadibna waxa sumcnaa hadda umaleysteen ani furtun walaashiida waay hadaa rabtiin dabci dacalaad inku soo abtiriya sax ee hadda ma wala gaarin laakiin abtigeega dhalay walaashiida waay waxba la isfaansiya idinkana ha ka xumaanina aqoon la'aan waa abtiin la'aan aqoon la'aan waa abtiin la'aan marka laba dhalataan kala dhashay ani ii daa ii dhashay iidana abtiya dhalay abartii aabeeda iyo hooyadii hal calooley ku soo rarteen sax marka alxamdulillaah wallahi daawada tuwaadin salaama warka koowa kaas koowa kaas sax kookal muqtar soo muuti ninkaas koowa kaas sax tii kale lama dadweyne meel alambeysha joogtiin waadin salaamaaya qurbo joogta Sweden ilaa Australia ilaa Europe ilaa meel alambeysha ku nooshiin waadin salaama alxamdulillaah horti sidii hore ma ihi waa iska soo caafimaaday caafimaad ilaahay waa isii alxamdulillaah waxaan sheegta dambi wax yar inkasta la igu jiro waa baxa waa iska soo dhacsadaa nolol maalmeedkayga ee xoogo aan faaru wax la dhaha ihaayo shirkadaha macquul iyo kulmiya oo ah shirkado aan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaaladaha firinjerada kuukarada TV-yada iyo air conditioner-ada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg kuraal geliya kulmiye waxa ay ka kaafinaysa qalab elektronik aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektronik fadlan ka soo jumlayso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha in muddo badan soo jiifan ahay sixir ha isma raacin wali si la rabo isma raacin markii ninkii dadku maqan asaa dhibe anaga muslimu ku maqnaaneyno manana ku maqnaaneyno ilaahayna mana tuso marka alxamdulillaah aadan u fiicnahay waa 115 ishan waarona alxamdulillaah intii ilaahay inqaab imarsiyay waa imarsiyay haddii laakin alxamdulillaah anaanta afi ilaahay hanaaga dhigo ninkasto meel joogo xanuunsan ilaahay caafiye walaal leeyga Soomaaliyeed ninkii muslim ah Ilaahay caafiyo ki dhintana Allah u naxariiso intii jirana Ilaahay caafiyo Qur'aanka Rabbigeega le Qur'aan le Qur'aan ilaa hadda Qur'aankiiga la isaara alxamdulillaah mugo hadaan ba buxuuyo oo soconuyo meeshii raba aan tagooyo alxamdulillaah rabbil alamin Allah mahadle marka waxaan isku duceynayna Soomaali meel alameeshay joogto caafimaad ki muslim ku maqan Ilaahay ku maqan
ninki alxamdulillah liban shabre soo dhawow ee waareer xamar aha reer xamar ka dhamaanteen waxaan leenahay waqti wacan waqti qurux badan wanaagsan aha xil kasto qof walba saacad ay u tahay waa wanaagsanaato ee shiraa abdiboro waa u jeedeen waa lajan ku dhalay yaa dad magacaas cirkaas ilaahay siiyo kasoo jeeda uma baahnaa inuu qof sheegto midan aha markii magacay ilaahay siiyo waa iska weyn aha waa iska bilaaran yahay shiraa abdiboro ninki hadda gadaashiisa fiirina hortiisa fiirina anoo la fadhiyo gadaashiisa fiirina hortiisana fiirina marka shiraac magaceyga waa weyn yahay maal ma qabo maal ilaahan u qabaa laakiin shiraac abdiboor magac weyn waay meel kasta waa ka koob meenin waay meel kasta maanta bajaad dadka mareysa alxamdulillah shiraac abdiboor oo ali leeyahay macnaha gargaarkas waxa ayaa i gaarsii ilaahay i gaarsii walaalkayga xasan toowa i gaarsii maanta magacan leeyahay miig iyo magaalo magacan ku leeyahay shiraac abdiboor oo shiraac abdiboor oo shiraac abdiboor mid kale daawad yaal waxa rabaa ina mid idin ku daro binti daali baafow iyo shiraac abdiboor oo dad ma ahan oo yaani durdurmeedii waa dadkii yaani mar hore joogi jiray qadiim waaye yaani mar hore dad waxa way laga soo waalin oo la soo durdurin oo la dhihin boqolaal laga soo waal waa jirtaa oo hadda macfilaamay rufiyaanahay ee reerkiina ma laba rufinaanayo dhiweel saddex heela dhan wax la dhihin mana soo dhexgalay anaga iyo xasan toob annaga isku saddex annaga isku lama ah marka nin walaalkayga waay ma laga yaabo in qof ibna aadan asaagayga inas idiro xasan toob igu diro ma laga yaabo manana ka qabsanay manana ka codsanay marka alxamdulillah aniga hadiin dhirgo waxaan ku dhirgaay durdurmeeri hadiin baahdo intiina daawanayso iyo intii daawan doontaba intaasaan ku qanacsanahay haa walaal aan ku nahay aduun iyo aaqarabo marka walaaltinima isku jeclaane walaaltinima isku waa kala maqnaaheena haddana isku imaaheena waa ka maqnaane xumaan ma loo maqno mashquul aduunya le loo maqan yahay maana hadda hataa exato t oo ilaahay disna gaarsiin lahay soonkii la sameyn lahay dhan barnaamijkiisa lagu jiraa qabanqaabidaa lagu jiro marka soonka dhanaa waxaa noogu dhiman aduunya saan way darad wargelin muhiim ah shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho caafimaad iyo dalxiis fadlan la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda kii kale hadda baabo wax yaraa noogu dhiman marka haddi ka dambe qabanqaabidii waxaasan gali doonaa marka aad iyo aad waa nasi arki doontiin micnaha lama iswaysi arrin lee kala geysa dadka yani wuxuu ku fiicanya waa intaas wuxuu ku ammaanay waa intaas wuxuu wax ku yahay oo durdur media marubu soo fadhiistan waa intaas aada u mahadcelinaynaa dindisherboro dad badanaa yani waxa fikir khaldan aaminsan dadka waa ka jaaxil bixin dadka aaminsan in waxaan magaca loo saariyo oo walaale ahayn waxaa sisin jirin waa laga jaaxil biyay sida hadda fiidiyoga ay daawanayaan mar kale inta ma soo celi doonaan jawaab noocaas oo kale ah mar kale afaaraas ma geli doonaan ceeb calii guryaha dad isla dhashtay lagama hadlo laba dhalata looma hadlo laba saaxiibaa looma waramo ye dhexdooda laguma dhumo fortuun bilbilaarka walaasheeda waay waa dhalanay xasan toob walaalkayga waay waa dhalanay ma fahmino dhalasho keli dadku waxay u kasaayeen dad calool iskula soo baxay maya dhalashadaada waxaa le dhareer wanaaga kaagaroon xasan toob hadda kii an ila dhashtay oo aabbeyga iyo hooyadayda dhaleen xasan tooba iga roon ma fahmino macnaha koras ii qaaday waa ii codeeyey meel kastaa madaxa ii geliyey alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaa haddas weliba as gacanta iga sii hayaa shanta saddexda afarta micnaha alxamdulilah walaal wey haa micnaha war shiraac cabdibuur waa jiran yahay ha loo tago marka alxamdulilah rabbilcaalamiin walaal jir allah ka dhigo kor allah ka dhigo intiina soo caabiso oo soomaali ee oo muslim ee meel alla meeshay joogaan ayagana caafimaad ilaahay ha siiyo waan u duceynaynaa walaalahayna kii haysanina ilaahay ha siiyo kii haastana ilaahay ha u barakeeyo annaga sanbiri walaalka kama dhammo walaalkayna waa jecelnahay nin soomaaliya muslim waa jecelnahay aad iyo aad saabayaalkaasi wuxuu ahaa shiraac cabdiboro oo shacbiyadiisa inta badan ay waxyaaba qaar ay ka aaminsiyiin waa nin legend ah banaankiis ku dhacay aad iyo aad u maasan yahay kamerada liban shoorla anigu waa kamerada muftar gudu anigu waa shoorla waxaa ila fadhiyay shiraac cabdiboro waxaa u mahadcelinaa bidlibaafow aad u maasantiin bye bye